walaalayaal soo dhawaada kulliginokay soo hadda waxaan ka hadlayaa markii aa uur yeelato waxyaabaha wanaagsan inaa samaysid iyo waxyaabihii ani aan sameeyey soo insha allah inaa wax ka faa'iideen biidni illaahi tacaala waa idin tusaya abkaan isticmaalay marka uurka lahaa walaalaha imaanaya hadda haddii aad maqlaysaan haa ii soo qora insha allah okay kulligiin aada u mahadsantihiin soo dhawaada okay إن شاء الله سو سيدا إيقا عود ستين بإذن الله وحان كهات لدونا وحيابها أني أنسمي مركا أورك لها إي وحيابها إساعدي إي وحيابها ربا إنا إذن كل دي رجلي أذن كان إنا سميسين إن شاء الله أوكي سو إن واسي شير غرينا يعني أذن كان شير غري بإذن الله دو إله إدمو سو وحاكا بلابا يا حتى وحامرأي iyo kor video kan aad dambeeyay soo waan ku soo celiyay soo hadii aad hadda nagu cusub tahay subscribe tanaga ilaawin and comment on iso rev inshallah inuu ku anfacay waxaan halkan ku sharaxayo biidnillaah and waxaan ku leeyahay hadii aad tahay qof nagu soo noqonaayo waxaan ku leeyahay aadi aad u mahadsan tahay soo noqodkaaga jazakallahu khair soo halka marka waxaan rabaa inaan idin tuso in kaga sheekeyo markii uur la yeesho horta muhiim waxaa ah in jirkaaga inaad taqaanid ya ina isbaratid qofkee tahay jirkaaga ma xamili karaa inaa uur qaado ma u baahan tahay maybe inaa dhakhtar u tagto ani waxyaabahan sameeyay oo caawiyay waxay ahaayeen inaan dhakhtarka u tago dhiig iska soo qaado is ogaado hormoonkayga meelahay marayaan waxyaabaha aniga aan u baahanahay mataqaana jirkayga inaan kasii kobciyo intii aan baby caloosheeda gelin ya marka مهم واي مداس بإذن الله هدي أتوقف عن أختار كمرر بدن تجين وح مهمة مرك هرت فاستنا دي اس في رصيد أوكي سيا أو قاعد تد أديك عافية ما تكاج هالكو مرايا يا أديك عافية ما تكاج واسيدي إن شاء الله مرك حكتا مرك يا إيش كنت ديارنا سؤور وح مهمة إن قاعد تد فوليك أسيد فوليك أسيد وحلها kaniiniga la qaato marka uurka la leeyahay folic acid wuxuu ka caawinayaa babyga koritaankiisa iyo jarooyin badan uu ka celinayaa babyga okay so midda ugu weyn horta babyga uu ka celinayo folic acid markii qaadatid waxay tahay in babyga dhabarkiisa isku yimaado oo na spina bifida wax la dhahayo uuna qaadin okay waxaa jira waxyaabo kale xitaa oo xanuuno kala jira la socda babyga haddii aan kaniinigaas la qaadanin xitaa uu imaan karaa soo waxaa la dhahaa folic acid waa idin soo dhigaya halkan folic acid sidaasaa loo qoraa okay meeshaanay ku qoran tahay folic acid waxaa qaadan kartaa intii aadan uurka yeelanin iyo intaa uurka leedaho dhan muhiim waxaa ah inaad qaadato 400 mg folic acid tablet maalin walba intii aadan uurka qaadin iyo ilaa iyo 12 week aad ka yeelanaysid ka noqonaysid folic acid waxay ka caawinaysaa babyga inuuna helin birth defects marka waxaa la dhahaa xanuuno la socda ma aragta babyga inuuna xanuunsanin including spina bifida marka spina bifida waa dhabar furnaashada okay so dad waxaa jira maybe aanan u arkin muhiim inay qaataan kaniiniga laakiin aaday muhiim u tahay inaa kaniinigaas la qaato folic acid aa ladhahaa waxyaabo kalena waa loo qaadan karaa mararka kaloodan xitaa uurka lahayn laakiin marka uurka leedahay specially waa for the baby ani waxaan sameeyey intaan uurka yeelanin ka horaa qaatay you know because waa isku sii diyaarinaya uur inaa qaado so waana kaniin yar ma aha mid weyn so waa very small aad u yaryahay so soo gadanaysaa waa qaadanaysaa and then ilaa iyo muddada rabta inta waxaa ku qoran ilaa iyo 12 week qaado so ilaa 3 bilood ka gaaraysid laakiin ani waxaan qaadanayaa ilaa iyo 9 bilood camal okay cause dhib ma lahan haddii hore usii qaadatid okay midda xigta waxaa kaloo sameeyey aniga oo aniga i caawisa waxay ahayd markii aan rabi inaa ogaado inaa uur leeyahay waxaa isticmaalay midka la dhahayo clear blue waa qorayaa si aad aragtiin clear blue pregnancy test clear blue waa expensive ilaa iyo 10 sometimes 8 hadda waaba soo raqiisiyeen laakiin ilaa 10 baana ani kasoo bixiyay markaas soo gadanayay clear blue wuxuu ku wanaagsan yahay intaana caadada la gaarin ka hor aa waxaad arki kartaa inaa uur leedahay in kale okay so waa inaa la socotaa caadadaada goormay kugu dhacdaa bil walba caadadaada waqtiga kugu dhacda markaa ogtahay waad qorsheyn kartaa
bilaha aad rabtid marka wiigiga marka ka dhiman caadadaada inuu caadada ku dhaaftay inay wax badan ka maqan tahay iyo waxyaabahaas oo kale. Yaa wacalaykum salaam filsan, soo dhawaaw. Si fiican mii maqashaan filsanay? Si fiican mii maqashaan walaalayaal? Sorry shanqar hadda agteeda kama maqlaysaan. Okay, so video ahaan inaan usoo geliyaa rabay, laakiin haddana waxaan isdhahay waa idinka ballan qaada inaa imaado, soo waa imaadeen. And thank you filsan, thank you walaalayaal kulligiin soo dhawaad, noo sheer gareey. Okay, snapkiina noo geeya meel walba insha allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaaba very muhiimi ah oo aniga aad ii caawiyay, adinkana waxaan rajaynaa inay idin caawiso insha allah. Okay, so clear blue muhiim ma ahan inaa gadatid. Kuwa kale pregnancy testka caadiga xitaa waa gadan kartaa, kuwa waxaa jira halhal baan la gado, halhal shilin la gado, marka whatever works for you, adiga wixii kuu shaqeynaya soo gadanaysaa. Ani muhiim waxay ahayd inaa sii ogaada inaa uur leeyahay, because you know markaa uur qaadaysid maasha allah waxaa noqonaysaa nolol step kala garaysaa mugta noloshaada hooy, waxaan gabaraa ka tegaysaa xaas la qabaa noqonaysaa, kadib stepka saddexaad hooya hadan noqonaysaa. Waxaa dhahaa journeygaas aa maraysid oo dhan waa waxyaaba maasha allah emotionallyna waxyaaba badan aa ka baran kartid, waxyaaba farxad leh waayo, because qof kasta ma hesho, ma fahantin experiencekaas. Marka aadaa ugu faraxsanaa aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adinkana waxaa idin rajaynayaa walaalaha uur kale in ilaahay u barakeeyo, kuwa owlaada haysta in ilaahay u barakeeyo, kuwaana weli dhalina in ilaahay wax siiyo insha allah. Okay, so halkan marka waxaan rabay inaa idinla wadaago fiiri, appka waa sii bilaabay laakiin waa soo bilaabaya hadda. What to expect baby app. Aniga what to expect baby app one soo dejistay markaan ogaaday isla markiina uur leeyahay, oo dhakhtar xitaa ana u tagtay maba loo baahna, because waxaaba kuu sheegaya pregnancy testkiina uur leedahay mahano. So markaa ogaaday inaa uur leeyahay isla markii meeshaana ku soo dejistay, laakiin way iska wanaagsantahay inaan isku refer anaga ingiriiska markaa degannahay, adiga isku diri kartid midwife-ka umulisadaada, adiga oo dirsanaysid referral, isku diraysid warqada u qoreysa online-ka, kadibna waxaa leedahay uura leeyahay magacaaga, adreskaaga, waxyaasa lagu buubixinaya. So hadda let's say hadda haddaa uur qaadaysid ama haddaa uur leedahay lagu dhaho hadda waa maxaa waaye hadda February mahano, February ilaa November camala dhali doontaa marka. Okay, good, waxaa la iisoo didiraya telefon, sorry. So November aad dhali doontaa haddii hadda aa uur leedahay. So November aa dooraneysa, so whatever waqtiga dhakhtaradaada ku dhahdo ama midwifetaada dooraneysa. Okay, marka waxaa leedahay marka appka soo dejisanaysid get started, waa bilaabaysaa. Markaa bilaawdo halkan waxuu ku leeyahay due date calculator, waxaa noo sheegtaa waqtiga kuugu dambeeday the first day of your last period. So waqtiga kuugu dambeeday caadada kugu dhacda maalinta koowaad goormay ahayd. Okay, so kadibna halkan waxaa kusii qoran cycle length. Fiiri, dadka isku mid ma aha, dadka qaar sideed laatan maalin kasto way ku dhacdaa caadada, dadka qaarna waxay ku dhacdaa soddon, dadka qaar koy laatan, siday adiga kuu tahay marka. So dadka qaar qofba si waaye. So then waxaa leedahay calculate, uku calculate garaynaya. Marka halkan waa inaa emailkayga ku qoraa, so emailkayga kusii qoraya meeshaan. Waxaa heli kartaa waxyaaba friya iyo waxyaabaas oo kale heli kartaa ku leeyahay. Ani halkan waxaan leeyahay no thank you. Okay, waxaaba friya idinkama rabo, laakiin adiga waa dhihi kartaa haddii aad degan tahay groupkaas. Okay, sorry, telefoonka laga soo dirayo message, so karaal noqda. Okay, so hadda appka hore markaa ugu sii socda, halkan waxaa ku qoran hadda waxaan ahay hal week iyo saddex maalin mujda, because waxaan ku qoray waqtiga iigu dambeeyda caadadeyda, isla marka wuxuu ku calculate gareynayaa appka inaa hal week iyo saddex maalin ahay, iyo babygana soddon iyo sagaal week iga dhimanta dhalitaankiisa. Ya, so marka waxaa halkan ku qoran waa inaan login sameeyaa, inaan profilka hore uga sii socdo, laakiin I don't wanna login, waxaan rabaa inaa idinka idin tuso. So waxyaabaha marka app ku fiican rabaa inaa idin tuso, halka marka waxaa ka arki kartaa this week, this is waxaan rabaa inaa idin sheego. Kore waxaa ka arkaysaa horta weegaagii maraysay, kadibna videoyada la socda week kasta,
ويكست فيديو وغلا سعودة مركة وحاجر كاغا برنسا سياو أركتو وحيابها أذيغا العلا دريمي كرتيد وحيابها أذيغا جير كاغا ومرايو ما فهنتي نايا ويك وان تري دايز موقتهاي وقتي غانا حدكو جرنا سو حال ديه فكتر هذا تاتاوا نيسا فكتر كمركة تاتاوا وحوكو ليها بيبي غاغا هل سيدا سوكالو ايكي هاي كي هدانا فكتر كواكا نوكو نيسا أما هو سأودعني نيسا وآخر نيسا كرة أقول نقول نيسا هذا نقدال مركا أقول نقطة مش علاش هذا بيبي جو أوفر ليه وكتو سايا مركز نارك لأن عاس عملوا بيبي جو كأدي هادو كلية هاي إيه وحياة بهجر كي أجلس أشكو بدلايو هل كم حاكو قرن إنفورميشن كله هدي العلاقة هدي العلاقة توينز إيه وحساس هدي نقولنا هاد حاكلون ليه هاي شو هذا أدينا أوكي مش عم فلرت لأن عاس أتابع نيسا week 2 oo kugeenaya markaas week 2 and then sidaas la soconaya week 3 maalin week walbaba uu ku sheegaya babygaaga xitaa meesha uu marayo so week 3 oo kala babygaaga waa vanilla bean seed so vanilla bean seed oo kulay hay so week walba sidaan kugu tusaya week 3 babyga sidaan u eegay week 4 sidaas uu eegay week 5 orange half keda uu leeyahay week 6 kaas uu eegay blueberry oo ay kahay week 8 raspberry illa iyo maaragtay ka noqotid qara markii ugu dambeeyay waxaan noqonaysaa qaraal noqonaya aan oo laga sii weynanaa mini watermelon so this date week okay yes wali waa qara qara intu lagiin waa aragtay sawaha so alosha the week laga rabo inaad dhashid you know between afartan between sodni sideed aad dhigi karaa sodni sideed week ilaa 42 week la dhalaamahan marka hadii aad dhasho 42 42 afartan sodni sideed sodni sagaal wax wada wanaagsan waaye just hadoon baby ga premature hadda ku dhashana maaragtay weegaga way ka sii yaraanayaan intan so waxyaabo ku wanaagsan yahay kan waxay ahayd ina arki kartid baby gaaga halkuu la egyahay and then information kala socodana waxa waaye information ka jirka baby ga sidoo xaqo maraya jirkiisa iyo xaqo la igyahay arag hadda halkii xinjir hadda waxay noqotay xinjir badan oo isku dhigan noqotay marka fiiri week 4 week 3 waa weekan so hadda waxaan geynayaa week 4 baby ga sidana uu igyahay week 5 sidana uu igyahay week walba sii uu igyahay and then illa ay waxa idin keenaysig week 12 you know sometimes hadii aad dareentid dhiig inuu ka yimaado waxyaabaha soo kala weegaga ugu horeeyo 12 week ugu horeeydo muhiim waxa inaad dhakhtarka u tagtid si lagu baaro si in la fiiriyo baby-ga inuu wali caloosha ku jiro in kale so halka marka waxa ku qoran 12 week baby-ga and hadda let's say saddex bil amala tahay bisha saddexaad hadda ku jirtaa so first trimester waxaan tagayna hadda marka noqotid 20 week markii la gaaro haddana scan kala lays saaraa babyga sidaan uu eegay markaas 20 week markaa tahay sidaas uu ku leeyahay weegan maxaad dareemi kartaa hadda wuxuu ku leeyahay week bisha shanaad hadda ku jirta 4 bilood ku dhiman sidaan uu eegay 30 week markii aad tahay yaa week 30 ku jirta week 30 waxa tahay 7 bilood okay marka 7 bilood gaarto marka waxyaabo waxa jira in ay kaaga sheekeynaan halkan babyga maskaxdiisa way weynaanaysa in ma taqaana hadda qof binaadan camal uu mar u sii akaaday fartan marka la gaaro 4 week sidaan uu eegay babyga okay hoos hoos uu soo deganaayo madax yaa soo leexinaayo wuxuu isku diyaarinayaa babyga inuu dhasho so waxa la leeyahay halkan November 8 ilaa 14-keeda 4 week aanahay 4 weekna 9 bilood uu ku dhamaaday it's almost time waxa ra kaaga dhiman okay so markaas midwife waxay ku dhigi doontaa ama umulisadaada qaabkee rabtaa inaad ku dhashid sidee rabtaa in lagu umuliyo waxyaabahaas dhan lagaaga sheekeynayaa marka waxyaabo marka halkan ay ku siinayaan tips sidee ku soo dadajin kartaa foosha sidee babyga cusub iskugu diyaarin kartaa sidee waxyaabahaas oo dhan ku jira ma fahantay ilmo kale haddii haysatid qaabkee u sii diyaarinaysaa marka aabka waa english haddii aad english taqaanid very simple waaye haddii kalena google-ka ku qaad information ka rabtid inaad ogaatid af soomaali ka dhigo ya information kasto google-ka gelinaysaa adiga asiga ku af soomaaliyeynaya so
أنا مرك وحي أنفعي أب كانوا أهم because week by week information كل إسينا وحي هاد وحياة وحن عناية عنتوين كيجا فيتامين ذي ذا بيبي كيجا حقو مرايا أنا جم حتى وحياة وحن دري مكاري كرو قصر معنا وذا درينتد لكن لعل هدي أساس درينتد واسدا هدي أساس درينتد واسدا سكو ذا قرن مرك أدي أدي أنا إلى ونعكس نيد إلا إن الله صعدا because مركز ولول بدنكم ما قبنا عيو هدي وحيرة معركتي مول ولي سيد وأكتها ماشي وحكي مانا يعني قابك وحيا هاي مركة وحلو بهي هاي مركة أور لاذا هاي وحيا بها اللو بهي ناد اسكدافتو عنيتان كوذين اسكدافتو وحيا بها فيتامين اي دكو بضانتو هوكالي هدي أو بهندي information كاس مركة أور ياشو محيطة وحيا بها انا اسكدافة اي تهاي is another متقانا topic الواي إن شاء الله مركة كومنت كي يوسو قرا إن شاء الله وإن لو ذاك دونا بإذن الله دو إلهي رهدو marka hadii aur leedahay hada congratulations hadii wali ku dhiman tahay ilaahay ku gaarsiyo hadii baby al haysatid ilaahay ku barakeeyo waxaan rajaynaa inaa ka faa'iideysteen videogan inshaallah noo si share garee bi idnillaah ta'ala okay waxaan leeyahay waa inoo week dambe inshaallah so comment ka idin ka soo gudoonaa inaan ku sii soconayna qaybta uurka iyo ina inta sidaas ku fahanteen insha Allah sideed markay tahay waqtiga London UK halkan iga helaysiin bi idnillaah.